السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان بيال هي Good evening, ladies and gentlemen. It's my very great honor to welcome you to the city of Columbus and to our annual 17th Columbus Indoor Soccer Cup. It is very terrific to see so many familiar faces here tonight, some of them that have attended most, if not all, of our events prior, tournaments, that is, as well as events throughout the years, throughout the past 17 years. It's also wonderful to see so many new faces this evening. Our aim is to bring people together and celebrate collectively. This tournament emphasizes for the players to learn valuable life lessons about responsibility, respect, accountability, self-discipline, as well as teamwork. I also want to thank the organizing committee for their tireless effort. I also want to thank the unwavering support of the community and to those organizations as well as individuals that have been providing the funds to make this event possible. So please give them a round of applause. We don't have that much time, so I'm going to go ahead and I'll call on our first speaker. Please put your hands together and help me welcome Abdelghani Dini to the podium. Abdelghani, please come up. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان وحنا ملينيا وحا سو داهي ان وداادك اهيد انو انو فرو ان وحا انو ميسنا وحا وين ان الله سبحانه وتعالى انو سحسوسنا او غورين ما دام دد مسلمين انو نهي ميل كاستا او لسو يمادن ان الله اللي سحسوسيو وا شيء واجب وي مركا قفل بابا وحنا سو دردارمينا عبسيده الهي waxaa yeelay qof walbaaba ilaahay ayuu hortagi doonaa waana la xisaabin doonaa maalinta qiyaamaha ama dambe ama aakhiro qof walbana camalkii uu shaqaystay baa ka horreyn doona inuu ama mahadiyo camalkaas mid uu ku khasaaray inuu noqdo oo uu ka shallaayo ama miduu mahadiyo inuu noqdo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa camalkanaga inuu noqdo naga horumaraya mid aanu mahadinno jannadiisana ilaahay noogu bashaareeyo ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladda iyo guud ahaan communityga Ohio oo runtii suurto geliyay munaasabadan aanu sanad walba isugu nimaano xilli ciyaareedkan muddo 17 sanana soo socday runtii waqti badan iyo dhaqaale iyo maskaxba waa la geliyay laakiin weli waxaad moodaa inaanan dhaweyn maxaa yeelay haddee communitygeenu aad buu u ballaaran yahay intaan iyo in ka badanna waa u sii baahannaa inaanu helno sidoo kale waxaa mahadcelin iskale communityga soomaaliyeed meel walba ay joogaan steediyada North America ka imaanaya oo runtii laftigoodu waqti badan oo qaali ah u soo horay inay yimaadaan halkan iyadoo weliba duruufo shaqo iyo familiyo lagu jiro iyaguna mahadcelin ayay mudan yihiin intaa ka sokow munaasabadahan sababaha la isugu yimaado mar walbaaba waad ogtihiin waxa weeye dadka dhalinyarada isdhexgalka iyo in bal communityga ay ka dhasheen ay arkaan dadku weliba dadka dhalinyarada ah waxaan rajaynaynaa insha allah sanadkan wixii ka dambeeya sida ku talagalka waxa weeye in lasoo saaro da'yar dhalinyar in lasoo saaro oo runtii sanadkan laftigeeda xilli ciyaareedkan ka qaybgalaya ilaa iyo afar tiim meesha awl laba tiim iyo wax la mid a imaan jireen waad arki doontaan berriti iyo ayay ciyaari doonaan haddii ilaahay idmo marka inaan dhiirigelino kuna dhiirigelino inay bedelaan tiimamka hadda jira waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo oo mahad ballaaran aan u celiyo baahda miidiyada oo runtii suurtagelinta ugu badan iska leh mar walbaaba in xafladahan iyo xilli ciyaareedkan inuu qabsoomo ama tabinteeda ha noqoto ama dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan bulshada ha noqotee waxaan rabnaa brograamyadeena inaan guda galno waqtiga oo nagu yar waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu dambayntii aan u mahadceliyo shakhsiyaadka iyo organizationska mar walbaaba ka qayb qaata xafladaana inay noo qabsanto ama xilli ciyaareedkaana inay qabsoomaan waxa ugu horeeya oo aan rabaa inaan kana bilaabo kuna dhammeeyo sida aad og tihiinba
رجعنا ضياشة هورينا لفرديا وهذا ديسكسو ماليوبي مستر راسل يويل كيسا و legal group رنتي دسك الصومالية نأذو قدح شقية وحنا ربنا إن ما ركتي لو ما هاد عليا لنا سو دوية صعب لو سو دوية أذ دادو ما سنتين وحنا قدام بيتي أن ربعين أندر دارمو ودوقتيهن ضد اللي يراه فر بدن بتشوجا وقتي قال وشرا وقتي أذو هذا قوية أباريه يو حلا متكا وحلا أرورنا يا سيدا دوقتيهن dalkeen dhibaatooyinka ka jirtaana waa mid aan maanta qarsoonayn way qof walba oo halkaan la jooga waxaan rabaa in uu jeebka gacanta galiyo kuna taageero waxa abaaraha lagu bixinayo iyo deeqa ugu dambeyntiina in lagu soo talagalo maalinta finalka oo sundayda ah garoonka waxaan ugu talagalnay in qof walba ama ha weynaado ama ha yaraado in $5 garoonka lagu galo lacagta ayadana waxaan rabnaa in looga qayb qaato abaara in looga qayb qaato waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Bashiir Geelo oo aad wada taqaanaan oo aad ogtihiin in sanad walbaaba hawshan iyo go'aankeeda iyo hormuudkeedaba uu leeyahay runtii waqti badan oo qaali ahna hawshan geliyay aad baa rabaa inaan ugu mahadceliyo sidoo kale to waxa jooga oo la idin sheegi doonaa laacibintii hore ee kooxii Soomaaliya ragowayaalka dib ka sheegi doona iyagana mahadcelin bay leeyihiin sanad walba oo noo yimaadaan lastly waxa ah maad waad arkaysaan oo hor fadhiya runtii raggii aasaasay 3.2 waa raggii aasaasay programkan maanta shaqeynaya 17 sano soo gaaray raggii aasaasay buu ka mid ahaa ugu dambeyntiina mahadcelinta isaga ayaa iska leh xafladdeena waa noo furantahay waa mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. As you all know, the theme of our event tonight was about the famine that's going on back home in Somalia. Sida daraaddeed, I'm going to be bilingual, so bear with me. Sida daraaddeed, waxaan rabay inaan u mahadceliyo at the same time-na aan mention garayno dhalinyarada abaaraha wax ka aruurinaysay. Dhalinyaradaasoo reer Columbus ah, dhalinyaradaasoo raise garaysay in ka badan 50,000, maybe 60,000. Oo lacagta u dirtay gudiga abaaraha Sheikh Baruud. Marka waxaan rabaa caawa, waxay noo hayaan video. Waxaan rabay dhalinyaradaas ama qof ama laba ka mid ah inay stage ka timaado si ay videoga nolo share garayso as well as ay nooga sheekeyaan the things that they have been doing for the past month, if not months. So anyone from Abaraha, Fadlan. Assalamu alaikum, magacaygu waa Qorshe Xasan. Waxaan ka mid ahay gurmadka abaaraha ee Columbus, Ohio. Wadankeena hadda waxaa ka socda abaar aad iyo aad u xun oo dad badan saameysay. Soomaalida waxay dhahaan far keligeed fool ma dhaqdo. Dhalinyarada ku nool Columbus, Ohio waxay go'aan ku gaareen inay ismideeyaan oo dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Waxaan hawshan bilownay bil ka hor ilaa iyo haddana weli waa wadnaa. Wiil kasta lacag baan u aruurinaa guddiga abaaraha uu mas-uul ka yahay Sheikh Baruud. Albaabaha Soomaaliyeed ayaan garacnaa, businessyaashana waa aadnaa. Lacagta ugu horeysay waxaan dirnay March 12, 2017, waxayna ahayd $30,568. Waxaan dirnay $5,128. Lacagta waxay gaadhay $62,116. Wilina hawshan way socotaa ilaa ay xaaladdan degdeg ah naga dhammaato. Jazakallahu khayr. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Shaakir. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada guddiga abaaraha ee magaalada Columbus. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha quruxda badan ee sida sharafta leh kaga soo qayb galay xafladdan. Waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyay xafladdan soo joogtada ah oo socota 17 sano oo madax u yahay walaalkii Bashiir Geelle. Waad ku mahadsantideen shaqadaad u haysaan communityga oo halkaas sanad kasta iskugu keentaan
ilaakum anaan Soomaaliyeed in waxaad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed waa aabo Soomaaliyeed waa caruurta Soomaaliyeed iyo fiijirka Soomaaliya oo sii baaba'aya in ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu leeyahay waxaan uu diintiisa ku sheegay qofkii qof muslim la oo walaalkiisa u naxariista ama kurba ka fudiya ama sadaqa siiya asagana kurbooyin u soo socday ayuu ilaahay kaga xijaabayaa ama dhibaato kasta ayuu ilaahay kaga fudaynayaa maalin kasta waxaan u oynaa inaan caalamka aan dhahno waxna siiya haddii aan isku imaano wax ayaan qaban karnaa taasna waxaa cadeyn kugu ah $2 $5 iyo $10 oo la aruuriyey ayaa waxay noqotay $62,516 waa dhalinyaro Soomaaliyeed dhalinyaradaas aa u jeedaan waxay garabka saarteen waajib annaka dhanna wada saaran adigana ku saaran waayo ilaahay wuxuu leeyahay walaalkaaga masaakiinka marku dhibaataysan yahay waa inaa u naxariistaa dhalinyaradaas waxay naga mudan yihiin inaan ku taageerno inaan ku dhiiro gelinno inaan niyadda ugu dhisno laakiinse dadka qaarkooda markaad wax weydiiso baabuurka ayay kugu soo sheelareynayaan dadka qaar ayaa albaabka kaa horkeenaya dadka qaar ayaa ku ceynaya maalin kasta marka aan gurigeena aadayno anigaba haddaan for example aan iskaga soo qaado waxaan niyadeeda soo geliyaa in aanan mar dambe aanan ku sabanaa in aanan soo laaban lacag aan aruuriyo waayo 20 qof oo kuu ducaysay waxaa ka xanuun badan hal qof oo niyadda kaa jabiyey oo ku cayay waayo niyaddaada waxaad gelinaysaa war lacag baan aruurinayaa qofkan muxuu igu ceynayaa qalbigaaga ayay dhaawacayaan laakiinse markaan guriga tago oo wax yar aan qubaysto oo aan caano cabbo oo tv ga daawado ayaan waxaan arkaa hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo oynaysa damiirkaygana ma u qaadanayo hal qof oo icayay inaan hooyadaas aan iska indhasaabo sida dhalinyaradaas ay isku xilqaameen ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in adigana aad isku xilqaanto oo wax kastoo aad hayso aad ugu riddo dadka qaar baa waxay ku leeyihiin shalay ayaan ku ridna waxaa laga yaabaa inuu $5 ku dii yacnii anigu aanan ku dheeraan qofkaas hooyadaas dhibaataysan adiga maanta meeshan fadhiya ee suud ku xiran ilaahay waa uwada simatidin ee adiga ilaahay ayaa kuu naxariistay sida uu ilaahay kugu nax ilaahay uu awooday maanta qofkaas in adiga ahaato hooyadaasna ay ahaato qofka xaggaas fadhiya inay ahaato ilaahay uu awooday laakiinse naxariis uu ilaahay kuu naxariistay ayaada caawa meeshan ku fadhiisaa oo telefoon $600 uu jeebkaaga ugu jiraa sidaas daraaddeed ilaahay wuuna intixaamayaa waana test walaalkaaga dhibaataysan wax kastoo jeebkaaga ku jirana sii waqtiga oo yar daraaddiis yaana iloobin beri subax dhalinyarada waxay subinaysaa car wash subaxii 10 ilaa galabkii 7 sidoo kale kaar baa xataa dhalinyaradu ay qaadataa finanada la iibinaya anigu hadalkayga ku soo xiraya dadkaas dhibaataysan waxa loo qabto maasha allah ilaahay ha ka abaalmariyo dhalinyarada waqtigooda u hortay har iyo habeen ba u taagan in ay u aruuriyaan dadka ku tabaalaysan dhulkii hooyo oo in badan aan arkay kuwa badan oo waqtigoodii iyo familadoodii iyo guryahoodii uga soo tegay si ay uga qayb qaataan inay caawiyaan walaalahooda ku tabaalaysan dalka hooyo intaanan u yeerin our next speaker waxaan rabay and I just wanted to give a quick shout out to Minimo band without them funkan iyo sheekooyinkan iyo muusiga none of this would be possible so Minimo band oo ka kooban gudoomiyaheeda Aadan Shimbirlays and fanaan Ahmed Rasta fanaan Jubayare fanaan Dalger please give them a round of applause All right, going right along. Ladies and gentlemen, please help me welcome Ahmed Salat to the stage. I think that he have a surprise for a gentleman that has been a part and a parcel of this tournament for the longest of time. This man, I honestly would call him the Steve Bannon of the tournament, before he got demoted, that is. Or you could say Karl Rove of the tournament. So please help me welcome Ahmed Salat to the stage. Bismillah. Before I
introduce the person that we're here to honor today, I wanted to take a moment. It was hard to follow the previous speakers and acknowledge the work that these guys did. $60,000+, day in and day out, recognizing that the need that exists in our country. So I just wanted to acknowledge the work that they did and ask that you applaud them again, please. My name is Ahmed Salad. I've been a long-term member and a disabled player now. I can't play anymore. I have been here the last 17 years, and we are here to honor one of our own today. Someone that has been here helping our community and recognizing that the need that these players have and facilitating that day in and day out. The person that we're here to honor today is none other than Mahat Awale. Mahat specifically flew all the way from Somalia to attend this beautiful event to help support the efforts that we are contributing to every day. So before we bring Mahat up here, I wanted to kind of focus on the contributions that he's made, and they are three part. The first part that I'm going to talk about is the contributions that Mahat made to the arena of sports. Then I will talk about the contributions he's had with respect to education, and then we'll finish it up with giving back. Mahat was born in this great city of Mogadishu in 1990. Mahat was educated in Mogadishu in primary and secondary school, and he started coaching in that city at a young age. The first team that Mahat coached was in the town of, in the township of Hodan, and the team's name was Qodaxley. You can tell I'm actually not from Mogadishu. I am from down south, Kismayo. Kismayo people in the house? All right. Mahat achieved great success while he was coaching at a young age, and some of his players are here today. Some of the milestones and the successes that he's had while he was there was Mahat actually assembled a team, an all-star team from Hodan, and was able to play with the national team at a friendly game. The results, maybe he'll share that with you. Mahat went on to achieve great accolades while he was there, and then eventually made the voyage to Europe. While in Europe, Mahat also was able to coach and organize a team in Rome, and then he made it over to Switzerland and coached a team there of the Somali diaspora, and was quickly gaining a name in the Somali community as a great tactician. Eventually, Mahat got the itch to achieve the American dream, and he came over. So he came over, the first city that he lived in was Virginia. And in Virginia, he was able to coach there as well, continuing the expertise that he's had and to share that with the people that were in Northern Virginia. Mahat was wise enough to make the trek to the great state of Ohio, and we were delighted to have him. Mahat came here really not to coach, but for other opportunities. And he was approached while in Ohio to coach arguably the most successful Somali diaspora team, and that is Columbus Stars. Mahat achieved great success in Columbus Stars. He was able to do great things in his first year, like Guardiola. You can tell I'm a Barcelona fan. And then eventually, Mahat made the decision to
seek other ventures. Which leads me to my second point, which is the contributions that Mehat made in the space of sports. While he was coaching and doing all those things and working 40 plus hours, he was also going to school and expecting and encouraging his players to do the same. Mehat first achieved and earned a degree, an associate degree in hospitality with concentration in management and tourism. That was not enough. While working, coaching in the evening, making to the practice field before his players, he went back to school and got his bachelor's in accounting. Then he went back and finally got his master's degree. And the other day we were speaking, he's thinking about going back to get more degrees. The guy is persistent. He wants to better himself every day. The biggest story in that space, in the space of education, was not necessarily thinking about him alone, but he expected his players to go and get their education to better their lives. Some of them were making minimum wage. Today they're professionals. As a matter of fact, 30% of his players earned higher degrees. Some of them are here today. And finally, before we bring Mehat up, I wanted to kind of share some of the contributions that he's made in the arena of philanthropy. We shared the drought today. Not too long ago, there was another drought. In 2011, there was a drought in Somalia. Mehat, along with other folks that live in Columbus, Ohio, organized themselves and collected great sums of money and sent it back directly to our country. Made great contributions. He's a member of another committee here that also gives back in terms of increasing the literacy rate of our country. We say our goal is to increase the literacy rate by 20% in 2020. He's a great contributor to that organization as well. We shipped books, container full of books, computers, servers, and actually we partnered with three universities in Somalia. So he's been a great contributor to that as well. And the greatest impact he's made it while a responsibility of not just, you know, partaking in Fadikudir, which we all do, he actually decided to make a difference and go back to our country. Mehat does uplifting in terms of economic opportunities, and he identifies people that are willing to better their lives and injects capital into their businesses. So he's done a great job with respect to that. We're proud, we're delighted he made the trek back to here to receive this great honor. Ladies and gentlemen, please welcome Mehat Awale. It's very hard to follow this act, huh? Mahad Santin, Ahmed wa Rutis, Bashir wuxuu soo wacay 3 week ka hor aanu xamar joogo wuxuu iga codsaday inaan ka soo qayb galo igu cazumay waxaan ka shaqeyn jiray dhinaca kale muddo 12 sano ah abaabulka tournament kan ama sportiga marka kolay dadka markay gaboobaan alsinjir retirement waxaan bal early retirement garay waa ku mahadsan yahay gudiga iyo Bashir waxaan rabay inaan dhowr arrimood yar taabto waxaan jeclaan lahaa de dhibid ku tahay iska fadhiya everybody am coach garay inuu halka la joogo bis magacina ma akhrin karo I know ina wada fadhidin hadhow qofan ka xana jin doona ama halkaan igu imaada ama hore u soconaya if you can join me it will be really nice and you know who you are qofkan hal maalin coach garay oo kor igu moow you know who it is soo ka asay ma fadhada mashi because waxaan rabay inaan u mahadceliyo si qaas waxaan rabay inaan ugu mahadceliyo laba qof kulli ma wada cover garayn karo waxaan u mahadcelinayaa kulligiina waa taqaaniin are you telling me he coached three people come on guys it's okay we're for the end hadduu timi adeen karaan waa ka baxay
waxaan u mahadcelinayaa si qaas ah deeq xalane waa taqaanin oo isoo approach gareeyay Virginia marka ku coach gareeyay oo yiri kooxdaanan rabay inaad hool ka qabatid magaaladu oo yaro qasneed waa la kala fadhiyey hawshaasaan galay waxaana aada also ugu mahadcelinaa Axmed Weli oo aad taqaaniin kulligiin isagana aada ila shaqeeyey mishinkayga buu ma ahayn more than banoon waxaan dadka inaan isu keeno aan dhisno sporti muddo dheer aan u qaadatay xiriirka aan Washington iyo Toronto la bilgareeyay iyo Minnesota maanta in halkan joogtiin uu Bashiir iyo Barra aan u mahadcelinayaa thing inay midayaan tournamentka ana Soomaali joog aad aan ugu farxay laakiin waan bilgareenay wax yar waxaan rabaa inaan Bashiir ka taabto Bashiir waxaan rabaa inaan ka taabto Bashiir oday weyn waxa arteen garla oo maleena just to give you a little bit background markaan Bashiir kooxda lii dhiibay gurigiisa ugu tagay muusan ogeyn saddex wiigan fiirsanahay tiimka saddex wiig war igamaysan hayn because waa laigu wareejiyay maysan aqoon waan determined gareeyay I identify him it could be a leader 18 uu jiray gurigan ugu tagay albaabkan garaac waxaan kori you gonna be the captain of this team maantana waa u jeediin coachnimada ma ahan just ka coach garee waa inaan qofka dhistaa adna aad shaqsiyan dhisan tahay That was my philosophy. Ahmed Sudu Sheega school kan ku bush garen jiray. Aanta dad badan aan joogay. I don't want to name it. Aadna meelaha ugu jeeday. There's one of them who finishes accounting and now professional ku shaqeeya. And muhiimadda waxaan ka hadlay waxa way coachajka teamamka wado. Muhiimadda waxa way player ka aad coach gareenisid aag la dhigo it's not the point. What an opportunity la joogay inay guide gareesid waa inay dhistid waa inay leadership ahaan u diyaarisid waa on his future. reason card school ku tagayay full time u shaqeynay Bruno aad waxaan tusaa you can do it there's nothing difficult hal maalin class ma misgareen 8 years ay u qaadatay hal maalinna ma ka daahin training ana ka horeey so you can do both waxaan u mahadcelinayaa mahadle awoogii Allah uu naxariisay general Aadan Xirsi oo aabe uu koriyay wuxuu i baray micnaha sportive I always get emotion sorry wuxuuna i baray inaan follow gareeyo oo respect sportiga leeyahay nimanka halka fadhiyo I know yarira u tag jiraan daawan jiray geemkooda macalin suudaani qariidi qolof halkaas fadhiyan kulli iyo kulligood dhaqanki sportigan ka barta ayaan la tagay wadankii aad buu ii anfacay shaqadan qabto waxaan ku bees gareeyaa sport waa wax ugu caafimaadka badan uguna muhiimsan qabiil ma leh garab ma leh duwahaagii tareega qabiil male ayaa ku daafacay and that's waxaan ka bartay culturekaas sportiga again hindi aan noqdaa raali ahaada and taas ogaada kulligiin waa muhiim waayo meeshaan ka shaqeyna wadankeena wuxuu u baahan yahay help badan and guddiga abaaraha waa u mahadcelinayaa waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo gudahan jooga shaqooyin badan aan qabanaa dhowr ciyaalaan qodnaa wax walbaan sameynaa ceelashii aan invest gareey maanta loo baxsaday beeraley aan investment gelin ceelala aan qodnay laakiin meel ay ka soo baxeen marka invest gareynayn umaan qorin abaar waxaan isdhahay beerta solar iyo ceel u saar ha shaqeyso laakiin maanta waxa u baxsaday dhowr kun oo qof micnaheeda arki qaali ma 35,000 35,000 lagu sameeyaa lacagaha la diraayo muhiim waay laakiin in idea aan la nimaano oo isu tagno because waxaan long term soconaysaa gudahana idinka caawimaayo dad fiican oo Soomaali fiican wadanka waa wax dhib ma jiro qabiil ma jiro tuulo tuulo ma jirto it's really dadka gudaha jooga waa diyaarsan yihiin waxay u baahan yihiin inaad idinka yahanidina madiyaasbaradiina aad isku xirtiin oo aad la shaqeysid ana aad ku xiraayo kulli diyaar waa civil society diyaar waa la soo hadlay waxay u baahan yihiin plan xitaa ayaga lacag diyaar la ah markii 60,000 la diro waxaan rabaa inaan laba riig gadiin wuxuu qodi karaa every 3 days I'll just imagine laba riig every 3 days marka guddiga personal waa la kulmaa wixii tala aan siinaa haddii aad yartuna la shaqeynaa waad mahadsantiin it was an honor to fly all the way here I'm leaving Sunday wadankan is really getting better website-yada please don't follow it's really good things happening I know website-ka agarsiin but saddex sano aan joogaa meel aan ku lugeyn male tuulo aan tagin male xaafad aan tagin male wax qabiil la dhamale meesha aan tago reerka haddii ogaa inaan minority ku ahay really take care of me that's that culture baabuur aan lugta iga dilac meel baadi 8 hours aan socdo Nepal iyo qalmi iyo qanaan so this is what I want to share with you yes
also want to waxaan kala rabay inaan ummahad celiyo saaxibkay mahad in badanna wada shaqeyn jirnay magaalada markaan laftirkayga soo degay aan gobol kale ka soo guuray virginia ka soo guuray dadkii igu horeeyay magaalada inigu soo dhaweeyay kamid aha so one hal mar oo kale give him a round of applause all right now we're at the end of the event I want to give a special shout out and a special thanks to Russell Flickinger and the Flickinger Legal Group for supporting the Columbus Indoor Soccer Cup teams, that is, and the events for the past 17 years. Russell has been a friend of the Somali community. He has sponsored so many events, whether it's the Indoor Soccer Cup or any other issues that are near and dear to the hearts of the Somali community. Russell has helped over 10,000 Somali folks here in central Ohio. He has a legal group. I would encourage anyone who has a legal case in terms of traffic or automobile to get in contact with Russell so that we are able to reciprocate what he has done for the community. So that being said, tonight we have a special gift for Russell and the Flickinger Legal Group. It's a traditional gift from Somalia. It actually came straight from Somalia to Columbus, Ohio. So, ladies and gentlemen, without further ado, help me welcome Russell and Justin Flickinger to the podium. Bashir Gelle is going to present the gift to Russell and Justin. So I'll give them a round of applause. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad. Say wallahi, balka wa hala daha hangol, hadada gul. Bahasha na dila la daha, sanna korwai. The balada gortu logi hari jirra. Marka, na. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mahad xaqiiqdii wuxuu ka soo gaday Soomaaliya giftina wuxuu ugu keenay Russell iyo wiilkiisa marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay taasna waxay ku tusaysaa xaqiiqdii meesha uu naga joogo walaalkeen waa nin annaka Soomaaliyaan u haysanaa nin bahalkii ma aha Good evening. It seems that I have a common theme here every time I speak at a Somali event. And let me kind of explain. Last year I spoke at, they had me speak last behind some fantastic women speakers, Representative Joyce Beatty, some other women who were just fantastic speakers who have done so much for their community. And then they have me at the end and I get up there and I go, I wrote a check. And then a couple years ago at Somali Can, when we gave away the scholarship money, they had a woman from Tennessee who heard about the famine years ago. And she got on an airplane, flew to Somalia, and she did everything she could to help the people of Somalia in the famine. She had an amazing story. Guess who got to speak after that? I walk up there and they look at me and I go, yeah, I wrote a check for everybody. I'm here. I came 20 miles. Today, they have Mahad, who is just unbelievable, fantastic with everything this guy has done. And then they want me to follow. And about all I can say is, okay, I wrote a check, all right? I just want to tell all of you how honored I am to be back here again. Every year we really enjoy this. I am blessed. I have a fantastic family. I have a fantastic son, a daughter, and as all most of you know, I have a four-year-old son also. I have not been through what a lot of you have been through in this audience or what is going on over in Somalia. And my heart really goes out when I see the pictures like I just saw. And whenever you really sit and think, but again, all I can do is think about it. You people have actually seen it. Mahad's just came back. I mean, they know what's going on. I guess if I can say anything, I just want to thank you for letting
me feel the humility and feel what it feels like actually to be powerless to be able to do something. And all I can do from here, like I said, is rewrite a check. So for tonight, I would like to give a $1,000 donation to this group. And I hope that all of you open your pocketbooks too. Thank you again. We really enjoy being here. And you're kind of, like I've told everybody, you're my adopted country. So thank you. And waxaan rabaa mahadcelin yar inaan aan macallimiintii oo la iloobay aan siiyo macallin Cabdullaahi Qolof, macallin Qariidi, Ibraahim Sudani, Coach Baburi, iyo ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed Keinto Maxamed Nuur, Deeqo Maxamed Siyaad, Maryan Ibrahim Jaamac Qaynuun, Maxamed Xaaji Muslimiin, Washington oo inooga yimaaday Soomaaliyo, Khalif Rico, Cabaas, Caraale, Siciid, Nuurdiin, Bilay iyo Maxamed Khaliif, Toronto oo nooga timid Baashi Cali Baashi, Cabdi Aadan, Cumar Barbar, Xasan Cawle, Buuse Fuaad, U Baby, Cagaweyne Ilyaas iyo Daa'uud. Waxaan rabaa inaad maaragtay aad iyo aad iyo mahadsan yihiin. Intii aan iloobayna, cafwan, insha Allah dadku ma wada xusuusan karo, hataan qorqoray dadkii markii aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantahay. Thank you for coming.